gacanteena bidix ah aan ku wareejiyo qodobadaas oo kala ah kow horta gobol marka la yiraahdo gobolka aad ka tirsanta waa inaad xuquuq ku leedahay gobolka waxa ka dhisan guurti heer deegaan ah magacan waa laga dhaariyay inuu galo waa laga mamnuucay beelaha qaarkood toban baa laga qoraa oo qabaleeyaal aan lahayn magacani wuxuu degan yahay hal gobol oo 8 degmo ah haddii si cadli ah loo xisaabiyo wey waa gobolkan dadkani uu ku nool yahay tan iyo mayu 8 degmo noqon kara gursum tan aad arkaysaan 6 qabalee baa dadkana kulli waad aragteen 5 qabalee baa dadkana magacan guurtida heer deegaan tan de maalmaha la isku soo yeedha aan ahayn ee guurtida khaaska ah waa laga dhaariyaa waa laga ilaaliyaa haddii meel loo baxo waa laga ilaaliyaa waxyaabaha aan aragnay oo cadaalad darrada ee muuqataan idin sheeg labo dadkan markii arrimahaas oo dhan ay dhacayaan ee gabadha uurkulamaanka ah inta muuska loo soo geliyey la dilay abashadii aan geynay wax naga qaada waan weyne Mustafa Maxamed Umar 13 buu ka adeegaankan wali madaxweyne beeshaas ka soo jeeda mooy madaxweyne beelaha kale ka soo jeeda laba deegaankan soo maray Soomaaliya macal kuwa u geeyo nin intuu isdhax taagay beeshani meeshay degan tahay dhax bariyay ama booqasho ku yimid oo waa dad xuquuq iyo xaq igu lehe talow maxay qabaana yiri ma hayno fagaarana waan ka sheegnaa anagu waad ogtiin ugaaskiinaana deegaankan dadka joog soo ugaaskiinimay dad aan ugaasi ahayn baa xukuumadda xafiiska marka ay telefoon diraan la qaabila aniga laakiin 10 jaranjaro waa inaan soo maraa inaan xafiiska tago 10 jaranjaro waa cadaalad darrada taala meesha maanta halkay taagan tahay mana arkaysid mana maqlaysid mana garanaysid anaa wax walba ku ah waan qaadanay laakiin ninka naagtaada u jeeda haddaad tiraahdo gabadhaydaan ku siiya ka warrama ku qancaya waxaa ii muuqatay aniga in aan lagu qancayn dadnimadeenni iyo isla soomaalinimadeenni inaan la rabin fiiri xumba weyne ka awow waan isku soo gaadhnay Soomaaliya ceel buro soo sidaa ma ah mardiida soo sidaa ma ah jiib xume soo annagu ma lihin ceelka xuubsata la yidhaha soo annagu ma lihin likaale soo annagu ma lihin maanta marti baan ka nahay dadkii shalay qaxootiga ee walaaleen ee beeraheen marka la dhex dejiyay aan soo dhaweynay ee kal hore aan sida gaashaanbuurta neeto intaan isku duubnay dhabarkeenna gelinay een xabadda garka u gelinay cadowgii ee in buulasha lagu kor guba aan u diidnay ayaa 5 cisho ka hor inta ceel baxay la isku geeyay iyaga iyo walaalaheen beesha gari garsoore maxkamadda shariicada islaamka oo heer gobol iyo ku heer deegaan oo dhax fadhiya la isku dhaariyo leeyahay dhulkanaan kugu milaad bixinayna sharciga islaamkana may ku aboon tahay beer uu nin horta bin ka dhigtay ama beer ka dhigtay oo ceel birqodii ugu yaallo in lagu shuraakooba taasaa dhacday anigii markii aan doraadaan idhi xabaasha korkeedii walaalahay haddaan qaldanahayn hay qabtaan haddii la iga gardarayaan hay qabtaane intaan u yeedho dhibka ay haysta aan u sheegto 120 telefoon baa la ii soo diray shir ma qaban kartid maxay ma noqon kartid maxay commandi boss maxay waxaan adeer dhageysta ilaahay baa yaa buurtada naftani geliyay beel qarana oo Soomaaliya iyo Kenya iyo Djibouti laga helo iyo Ethiopia yaa ugaasiga dhigatay ma ihibaan ku ugaasyadan magacaabisteed idinku magacawdaan maantana waan qaban berina waan qaban saa dambena waan qaban dantaydaan u sheeganayaa walaalahay baanay ninkii shaki ka qaba inaan shirka balaayo ka afuufayo xukuumadda waan ku dhaliilahay yimaadaan ku waa ninka cadaalad inuu wax ku sax doonaya maantana waxaan taaganahay haddaan ugaaskiinii ahay odaygiinii aan ahay Mustafa Maxamed Umar intuu yimaado dheentaas fadhiisto bali aadmir ilaahay abuuray oo xaq iyo xuquuq ku leh oo Itoobiyaan oo Soomaali oo deegaanka Soomaalida qowmiyadii labaad baad qabiilkii labaad baad tiine
hadduu intuu yimaado na weydiin waayo waxaan rabno ee cadaalad daradaan tirsanayno uu naga qaban waayo ka mid ma nihin الله يستجيستو الله فريسنا يا بابا فريسنا الله يستجيست شركة نمطة ماني ولا لهن ليش الصحولة وحي تبنيين وأنا لو سوق بيجي ما مغشي ولا لهن ليش الصحولة